دا وديال هالكني ودا أوسمي دي كسر ودا وركي وقدم بيح اللي كان وحيابا أنا دين سو قد بنتنا وحكم دنا قندونا دقال لما ياش الشباب أو حسوق أن عادي هين إسكو جيستي حل مركاسي لباتحو قنا إكلا كل ميان دولة أنك عيدا كدولة فضل على الصومالية يسيد أوكلا من الأشياء كديجانك دولة فضل على الصومالية ورأي كسو سارتي أريموا وين أمرو قلو أو الشباب مركاسي كلك عين دقال لما ياش ودقار waxaan kala nidiin soo gudbin doonaa madaxda maamulka Hirshabelle oo isugu tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha dhexiyagoona markaas war cusub ka soo saaray dagaalka ka dhanka shabaab ee ka soconaya qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya waxaan kala nidiin hayna qaar ka mid ah bulshada qaybooda kala duwan oo si weyn u dhalinaya madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Geelle kuna tilmaamaya shakhs naceeb aan caadi ahayn u qaba mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed waanu eegi doonaa wararkaas aan muuqaalkan daawadeel ku faafayn doonaa marka la soo dhawaada aan ku bilaabey war saxaafadeed ka soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya waxa lagu cambaariyay tacadiyo karana xuquuqul aadanaha oo kooxda shabaab ay dagaalamayaashooda qaar ugu geysteen degmada Aadan Yabaal oo Shabeellaha dhexe ka tirsan bayaan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu sheegay in al shabaab ay xasuuq wadareed u geysteen dagaalamayaal ka badan 100 qof oo markaasi looga dhaawacay dagaaladii ay ku galeen deegaanada Hirshabelle dawladda federaalka Soomaaliya ayaa tacadiyadaasi ku tilmaamaysa kuwa ka baxsan diinta Islaamka aadanimada iyo dhaqanka Soomaalida intaba sidaas ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya waxa kale oo warka lagu yiri dhaqaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa daweynta iyo waliba xanaaneynta khawaarijta dagaalka ku dhaawacmay ayaa ka warhelay in la helay godad waaweyn oo lagu guray khawaarijta iyagoo dhaawacan oo markaasi ay dhameystireen madaxda khawaarijta ee markaasi sii cararay sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay aaminsan tahay in dagaalka lagu qasbay dhalinyaradaas dhaawacyadooda la dhameystiray oo haddii ay gacanta dawladda soo galeen ay heli lahaayeen dabiib caafimaad soo dhaweyn iyo waliba in loo diyaariyo inay bulshada dib uga mid noqdaan marka ay dhameystaan barnaamijyada dhaqan celinta ee dawladda warka ayaa lagu yiri waxaa mar kale loogu baaqayaa dhalinyarada la qalday inay iska diidaan awaamirta horjoogayaasha arxan laawayaasha ah ayna degdeg isugu soo dhiibaan dawladda si naftooda iyo mustaqbalkoodaba loo badbaadiyo warmurtiyeedka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaana sidaas lagu yiri markay ciidanka dawladda iyo kuwa deegaanka ba al-shabaab ay ka qabsan degmada Aadan Yabaal ayaa dawladda degmadaas iyo deegaanka kalaba oo kooxda laga saaray waxaa lagu arkay meedadka dagaalamayaal kooxda oo 11 loo aasay taas oo dabcan dad weyn ay si la yaab leh ama dadka inta badan si la yaab leh ay ugu hadleen warkan cusub ka soo baxay dawladda Soomaaliya ayaa muujinaya in al-shabaab ay bilaabeen inay dhameystiraan oo ay laayaan dhaawacyada dagaalyahanadooda ka soo gaara dagaalka ay kula jiraan dadkii waliba dawladda federaalka Soomaaliya waxaana jirin sidoo kale wax war oo ka soo baxay kooxda al-shabaab oo ku aadan warkan wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ay soo saartay ku sheegayso in shabaab si naxariis darro ay u laayeen dagaalamayaal ka tirsanaa kooxdooda dhinac kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku xigeenkiisa iyo sidoo kale gudoomiyasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin kale ayaa isugu tagay degmada Aadan Yabaal oo dhawaan markaas laga saaray kooxda hubeysan ee Al-Shabaab safar dhulka ayay mas'uuliyiintan uga baxeen magaalooyinka Baladweyne iyo Jawhar oo Hirshabelle ah waxaana ay kormeereen xaafadaha degmada Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay maamulayeen sanado aad u badan madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa iyo gudoomiyasha labada gobol ayaa warbaahinta la hadlay markii ay markaas indhahooda ku soo arkeen dhammaan xaafadaha degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal oo muddo dheer markaas ku jirtay gacanta al-shabaab ka hubeysan Cali Jayt Cusmaan gudoomiyaha Hiiraan ayaa sheegay in guusha la gaaray ilaa iyo hadda ay wali yartahay oo wali la joogo isku day inta hooyo Soomaaliyeed ay gablamayso oo markaas gabdheenu ay asaay qaadayaan allaan idinku dhaarshee ma guuleysanay ayuu yiri Cali Jayte oo markaas su'aashaasi weydiinayay mas'uuliyiinta iyo waliba ciidankii uu khudbeenayay madaxweynaha Hirshabelle iyo waliba ku xigeenkiisa ayaa iyaguna sidoo kale hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa markaas dadka deegaanka iyo ciidanka xoreeya Aadan Yabaal waxay kula dardaarmeen in halganka aysan ka caajisin oo guusha markaas ay dhameystiraan dagaalkii laga soo bilaabay feerfeer iyo walibaakii laga soo bilaabay balcad ciidankii iyo raggii hoggaaminayay
maanta waxay isugu yimaadeen degmada Aadan Yabaal Allah ayaa ku maasan safarkii dhulka ahaa waxaanu ku soo marnay deegaanadii lagu xurayay kooxda mana arkin hal deegaan oo u qalma in dad ku noolaadaan dhamaan dhulkii ay joogi jireen al shabaab sidaas waxa jira Cali Guudlaa iyo Xuseen madaxweynaha Hirshabeelle labadii ciil biyood ee degmada Aadan Yabaal ayay matoorada ka qaateen al shabaab markii ay ka baxayeen Aadan Yabaal وحانا دب لو كعيي هال عيل بيود او مدحوينا هرشبير لما طور عسبو قييي سيدا مركاس اي شايقين حمناكو سوغن دقمد آدن يبال آدن يبال ايا كمداد ميليه اوغو ووينا اي الشباب اي كجوغين ديگاند هرشبير لد تاس او قعنتو دا كباحدين دوان كد مركي دقال آن وحبو لسكولا هرن عيدان كدولد دا ايوغو جهستين دقمد آدن يبال ولو دقال آنو كد عين دقمد هادنا ديگان دا كدو دقمد آس اي اسكو فرسارن عيدان كحوق الدلك اي سيدو كلي دقال لم ياشا كوحدة الشباب haddii aan dhankaasi dalka Djibouti todobaadkan si weyn baraha bulshada iyo goobaha dadku isugu yimaadaan waxa markaas looga hadlayay sheeko ku socotay madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Gelle hadalhaynta Mr Gelle ee maalmahan xogeysatay waxay ku saabsan tahay laba arimood midka koowaad waa doorka uu ku lahaa dowlad dhiska Soomaaliya 22kii sano la soo dhaafay tan labaadna waa xifaaltanka kala dhaxeeya beesha daarood sheekadaas oo dadka qaar ay gaarsiiyeen heer naceeb ay ku tilmaameen inuu Mr Gelle u qabo beeshaasi si aynu wax badan uga ogaano waxay salka ku hayaan doodahaas waxaan warbixintan sidoo kale kaga hadlaynaa laba qodob oo markaas iyana muhiim ah in markaas la isdul taago la iskuma khilaafsaneen madaxweynaha dalka Djibouti Mr Gelle uu kaalin weyn ka qaatay dib u yeegelinta dowladnimada Soomaaliya walow inta badan mudnaanta la siiyay dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee Djibouti maadaama qaar ka mid ah hayaankii nabadeynta iyo waliba dowladiska uu soo bilowday madaxweynihii hore ee dalkaasi Djibouti Xasan Guuleed Abtidoon haddana jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya waxaa dhidibada loo aasay bilowgii xukunka Ismaaciil Umar Gelle si weyn waxaa dhinaca kale u faaftay aragtida in madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Umar Gelle uu xifaaltan kala dhaxeeyo beesha daarood gaar ahaan siyaasiyiintooda doodan waxa iyadu ay aad caan uga tahay goobaha fadhi ku dirirka ee markaas lagu shiilo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya si qoto dheer waxaa markaas dabcan loo leeyahay waxyaabaha inta badan dadka aragtidaasi qaba ay iiminaya ay aaminsan yihiin in nidaamka 4-5 ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya uu hirgeliyey Ismaaciil Umar Gelle nidaamkan lagu saleeyay hab qaybsiga siyaasadda ee Soomaaliya waxaa markii hore aragtidiisa lahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo siyaasiyiin kale oo markaas uu ka mid ahaa Aadan Gabyo kuwaas oo iyagu ka soo jeeday ama ku soo jeediyay shirkii soo dare Itoobiya in markaas lagu qaybiyo ergooyinka Soomaalida hase ahaatee waxaa si buuxda loogu hirgeliyay shirkii cartataas waxa ay keentay in markaas beelaha qaar sida daarood ay u arkaan in lagu yareynayo saameyntooda siyaasadda buu ka dhashay darteed Ismaaciil Umar Gelle waxa uu ergooyin dheeraad ah markaas la sheegay ugu daray beesha daarood dooda ay ah in Ismaaciil Umar Gelle uu ahaa ama yoolkiisu ahaa wiiqida fursadaha daarood ay ku hoggaamin karaan Soomaaliya waxa uu sidoo kale xoojiyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo buugiisa halgan iyo hagardaam ku qoray warbixin sidaas oo kale u qorneyd xilligaas waxaa socday shirkii carta Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweyne ka ahaa Puntland iyo hoggaamiye kooxdii Muqdisho kala haystay laguma casuumin Djibouti shirka waxa uu gaar u ahaa aqoonyahannada ururada bulshada rayidka iyo waliba odayaasha dhaqanka sidaas daraaddeed Corneel Cabdullaahi Allah uu naxariistay waxa uu sheegay inuu booqasho markaas ugu tagay Ismaaciil Umar Gelle si uu wax markaas uga soo ogaado sida shirka u socday iyo waliba sababaha looga tagay dadka iyo talada markaas ka go'da kuwaas oo uu la jeeday kooxii hubeysnaa ee markaas iyagu Muqdisho ka dhisnaa inta badan dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Umar Gelle waa siyaasi si weyn siyaasadda Soomaaliya ula socda ha yeeshee xukunka iyo waliba talada dalka aad ayuu u necbiyaa inuu markaasi ay gacanta ku dhigaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beelweynta daarood.